guddiga maaliyadda iyo ganacsiga ee aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa warbixin ka dhigaysay su'aalana weydiiyey wasiirka maaliyadda ee dowladda soomaaliya warbixinta ay ka dhigaysteen wasiirkana waxa inta badan ay ku saabsanayd guulaha waaweyn ee dowladda ay gaartay dhanka maaliyadda iyo barnaamijkii SMB2 iyo sida ay dowladda ugu guulaysatay wariyaheena maxamed nuur shariifka ayaa warbixintan noo soo jeedinaya kulankan ay wada qaateen guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta iyo dalxiiska golaha aqalka sare iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa ahaa kulan isla xisaabtan ah kulanka oo dhowr saacadood qaatay kadib marka uu soo gabagoobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beele waxa uuna sheegay inuu aada uga mahadcelinayo guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda aqalka sare su'aala weydiinta dhinaca maaliyadda dalka aqalka sare iyo wasaaradda finance-ku si wada shaqeeyaan oo si wax ku oola ah baad wax badanna la soo qabateenayaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa waxaa kaloo idinka mahadcelinayaa sida hufan ee hagaagsan ee habaysan ee tiimkaagu kula shaqaynaya kooxdaada kula shaqaynaysaa ay su'aalaha bilaa turxaantaa noo weydiiyeen su'aalaha ay ku jirto ma garanaysaa inaan calool wanaagu ay noo weydiiyeen iyo sida ay noola toostoosiyeen wixii toostoosin u baahan iyo shuruucda iyo arrimaha laydin keena sida fiican ee reali wax ku oolka ah ee dalkan aad u wadaan baan aad idinka mahadcelinaynaa annagu xagga iyaga diyaar baan nahay budget baa inoo yaalla budgetka inoo yaalla wixii ugu jira halkan iyo dhaqaalaha guud ee waddankan wixii annagu aanu ka ognahay waxa aad nagaga talagelisaan waxa weeye daahfurnaan guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta dalxiiska ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdi axmed duxulow ayaa dhankiisa sheegay in kulanka uu ahaa isla xisaabtan lagana wada hadlayay su'aalna laga weydiinayay qaabka dhaqaalaha dalka waxaan ku qanacsannahay oon runtii aad iyo aad warbixin buuxda uga helay su'aalaad badanna aan ka weydiinay qaabka uu u socdo waddanku xagga dhaqaalaha oo ay wasaaradda maaliyaddu ku shaqo leedahay hadday canshuur tahay iyo haddii ay dhaqaalaha waddanka soo galo dhan tahay iyo sida wax qaybsiga oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo waxyaabaha deeqaho oo wasaaradda maaliyadda soo mara iyo kuwa tooska u baxa wax badan baan maanta runtii isweydaarsanno kala faa'iidnay waxaan ku ugu mahadcelinaa wasiirka iyo tiimkiisa sida joogtada ay noola shaqeeyaan ka guddi ahaan annagoo ah guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee aqalka sare waxaan leeyahay wasiir aad iyo aadaad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaada guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta dalxiiska golaha aqalka sare ayaa dhowaan kulan isla xisaabtan la yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha soomaaliya maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho